ciise bismi illaahi raxmaani raxiim magacaygu waa mubaarak maxamed ciise dee gari laba nin kama wada qosniso marka ugu horeysa waxaan u hambalyeenayaa xulka ay youtuberada oo guushu halkan ay ku raacday shirkadda raxma group waa shirkad gacan weyn waxaan aada ugu faraxsannahay inaan gacan weyn ka qaadannay madashan quruxda badan ee isku arkayeen wariyaasha youtuberada dhalinyaraduna waxay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan shirkaddu waxay inii diyaarisay baabuur aada u casriyeysan waynu soo dhoweynaynaa aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadano waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu